awo ugu door corona imikana isagoo dhameystiran xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa magaalada muqdisho ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan fahanka sharciga xafiiska hanti dhowrka guud ee hay'adda dawladda warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa eegaya cabdicasiis ibraahim okay waxa kaloo jiray muddada xilhaynta hanti dhowraha guud oo aan ku cadayn sharci laakiin hadda sharciga cusub waa arki doonaa insha allah muddada iyo waqtiga oo dhigay xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa maanta magaalada muqdisho ku qabtay kulan aqoon isweydaarsiya ka oo ku saabsanaa fahanka sharciga xafiiska hanti dhowrka guud ee hay'adaha dawladda aqoon kororsiga waxaa ka qayb galay agaasimiyaasha guud agaasimi waaxeedyada xubnaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradaha iyo xubno ka socday xafiisyada hay'adaha dawladda federaalka kulanka oo ahaa mid hal maalin socday waxaa diiradda lagu saaray fahanka sharciga xafiiska hanti dhowrka guud ee hay'adaha dawladda tababarka waxaa casharada bixinayay khubaro sharciyaqaano la taliyaal iyo xubno ka socday xafiiska hanti dhowrka guud ee dalka cabdijamaal ismaaciil ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka ahna kusimaha hanti dhowrka guud ayaa ugu horreyn ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga ku saabsan fahanka sharciga hanti dhowrka guud sharaxaad ka siiyey kontay laba sano sharciga ugu soo shaqaynayay waa garan kartaan xilliga hadda lagu jiro sida ula jaanqaadi karo meesha uu maanta adduunka marayo waxaan ka mid nahay ururada hantidhowrada adduunka ururka hantidhowrka africa afrosai oo aan xubin ka nahay guddoomiyana ka noqonay 2022 afrosai iyo dhammaan ururada hantidhowrada adduunka muddada kontay labada sano ahaydna isbeddel badan baa adduunka ka dhacay saas darteed ayaa keentay in sharciga la waafajiyo mataqaanaa meesha uu maanta adduunka marayo shuruucda aan dadka aan la shaqeyn wada shaqeynta leenahay dowladaha aan mataqaanaa xiriirka la leenahay adduunku mataqaanaa meesha maanta marayana uu ka duuleyna ayaa sharcigan la waafajiyey shuruucda hanti dhowrada adduunka waan idin soo sheegay oo aan mataqaanaa aan shaqo wadaagannahay sharciga 2023 oo beddelay sharcigaas muhiimadda uu leeyahay hay-adaha dawladda sharciga xafiiska hanti dhowrka guud loo sameeyey laakiin waxaa iskale dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan waxaa ku wada shaqeynaya dawladda oo dhan annaga wuu nahaga idinkana mataqaanaa wadaaga dhankiisa waxaa kulanka aqoon isweydaarsiga ah ka hadlay xisaabiyaha guud ee dowladda soomaaliya cabdiraxmaan maxamed anas oo tilmaamay hanti dhowrka guud ee dowladdii kacaanka iyo hanti dhowrka iminka ee dowladda federaalka sida uu ahaa hanti dhowrihii qaranka berigii hore xilligii oo dowladdii oo dimuqraatiga kadib dowladdii militariga siduu ahaa hanti dhowro hanti dhowro wuxuu ahaa hay-ad aada looga cabsado kuma ekeenno keliya hadda dowladda federaalka oo magaalada hadda muqdisho iyo eriyadan keliya kama shaqeynayn wuxuu tagayay degmooyinka dhammaan jamhuuriyadda meel kastuu tagayay weliba markay safraayaanna ay tagayaan degmooyinka iyadoon la ogeyn tegi jiray aadna waa looga baqi jiray dadka oo degmooyinka jooga oo maaliyadda ka shaqeynaya xataa hadday ku xireen traakin auditorkama soo socdaa xaguu soo marayaa inaan la ogaanin without traakin inuu hanti dhowrihii soo galay rag baa suuxi jiray qaarna waa baxsan jiray marka hadda sidaas looma shaqeeyo hanti dhowruhu hadda qaabka u shaqeynaya waa qaab horumarsan qaab wada shaqeyn ah ay aduu la leeyihiin oo qof walbaba sharciga mas-uuliyaddiisa uu tilmaamayo muddadii uu socday aqoon kororsiga oo ku saabsan fahanka sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka ee hay-adaha dawladda ayaa ka qaybgalayaasha su-aalo aragtiyo iyo doodo la xiriira arrimahaasi waxa ay weydiinayeen sharciyaqaanada la taliyayaasha iyo xubnaha ka socday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ugu dambayntii waxaa aqoon kororsiga soo xiray cabdijamaal ismaaciil ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee qaranka ahna kusimaha hanti dhowrka wax kasta sharciga ka muhiimsan hay-ad kastoo madax bannaan sharciga ku madax bannaan tahay hay-ad kastoo dowladna sharci bay leedahay shuruucda maalin baarlamaanka ansixinayana ujeedadooda lagu dhaqmo waayo wax lagu hagaajiyo wax lagu soxo marka juhdiga shuruucda lagu bixinaya
عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال مقالة مقدشو shacabka ku dhaqan gudaha magaalada muqdisho ayaa ka hadlay diiwaangelinta qoyska uu bilaabay maamulka gobolka banaadir sida warkan uu ku faahfaahinayo abshir abdullahi amin naagteeda kama soo qaad waa iga xanaaqdo guriga hooyadeeda aadi canshuur laga qaadi haddana guriga uu soo laabto haddana canshuur kale ma laga qaada wax isbixinaha la rabaa moogtaadi ay dawladda lacag leh haddii raaso waxa xalmaha taas xalmaha iiga sii yihiin dad kale umaleeyeen saxo dawladda waxa ka qaldan waxa iiga qabab ku haysaan ee umad kale oo xakaarku wax ku helayeen si igiyine ee dad kale u maleeyeen saasna macquul ma hadda nus dollar biye ah caaf ina gataa daarabo waxa li leeyahay waxa ku dartaa lacagtii dawladda war wax walba oo hadda oo la sameeynaa waxa ku dartaa lacagtii dawladda lagu leeyahay maamulka gobolka banaadir ayaa bilaabay qorshe lagu diiwaan gelinayo qoysaska sida dhalashada dhimashada guurka iyo furinkaba qorshahan ayaa maamulka gobolka banaadir waxa uu sheegay in uu muhiim u yahay dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho diiwaan gelinta qorshahan ayaa waxa uu bilaawday maalintii shalay ahayd ololahan ayaa laga bilaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir agaasinka dadagista maamulka gobolka Banaadir oo arintan maamulka ugu xil saaran ayaa waxa uu tagay guriyaha ku yaala degmada Shangaani isaga oo dadka ku qancinayay in loo baahan yahay in ay diiwaan geliyaan muhiimna iyaga ay u tahay haddaba qorshahani uu soo rigay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho waana kuwan iyagoo aragtidooda ka dhiibanaya anani waxaan u arkaa arintan waxaan sidii karaa waxay muujinaysaa in la gaaray xilligii la dardargelin lahaa nidaamka dowladnimo waxaan dhihi karaa dadku inay u hoggaansamaan nidaamka dowladnimo dowladnimo wuxuu u baahan yahay barasho wuxuu u baahan yahay fahan dunida casriga ah hadda markii la tago soomaalidu awaamirta iyo shuruucda lagu dhaqmayo wadamadaas way tixgeliyaan laakiin markii arrintan hadda dalka la keeno waxay ku leeyihiin maxaa waaye wax la diiwaan gelinayo maxaa waaye marka waxaan sidhihi karaa wax badanaa dhiman nidaamka dowladnimo dadkan waxa inay la yaabaan waxaa keenayo dadkan waa dad burbur ku soo jiray dadkan soomaaliyeed hadda wax walba system dowladnimo la walba oo loo keeno way la yaabayaan hadda xalay social media waxaa ka socotay wuxuu ahaa waxba la canshuura hebel miida la canshuura kana la canshuura marka dadkii waa ma yaqaanaan nidaamka dowladnimada ma yaqaanaan laakiin arrintaas waqtigeed waa laga soo degdegay arrintaas waqti hadda macquul maaha macade waxaas wax ka badan oo dowladda laga rabo inay sameyso aa ka badan marka dowladda intay meelahaas kale ku meereysa lehed waxaa fiican wixii oo wanaagsan oo shacabkan oo waxtar u leh inay sameyso dad oo iika baxaalkood ilaahay ogyahay haddaad guri u garaacdid oo toban dooraan ninki rabaa dhahid asi wuxuu ku nool yahay ma ogta adi dowladda ma oga gurigaas ee garaacoos dadkaas xaalkooda ma ka warayso nin kastana xaalkiisa ilaahay og soomaali muqdisho waxay ka jiraan waa la ogyahay dowladda iyo naftirkooda waa ka waraayaan marka waxyaabaha oo ay ogyihiin inay iska intiraan waa laga fiican yahay iiga see yihiin dad kale umaleeyeen saxaabo dowladda waxaa ka qaldan waxa iiga qabab ku haysaan ee umadda kale oo xakaarku wax ku helayeen see igiyiin dad kale umaleeyeen saasna macquul maaha marka wax kasto adiga aa mas-uul ka tahay maalinta qiyaama ilaahay waa ku weydiinaa madaxweynuhu maalinta qiyaama ilaahay waa ku weydiinaa waxaa ku jawaabaysana adaa og oo maalintaasna waxa waa alyowma naktumu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjulahum aa ku sugaysa madaxweynuhu horta arrintaas waa loo baahan yahay laakiin waxaa ii muuqato dabadayasho inay tahay oo dowlado oo hormaray lagu dabadayanayo war canjeerase u horeysa aa loo kala cunaayo soomaaliye dabadaysigaa iska daayana war cunuggiriiska wuxuu ku dabadaysana ninka banooniga ciyaaraay bal horta midda haddana heysato aan ka wada shaqeyno hadda waxa ugu daran waa amniga amniga aan ka shaqeyno aan soomaali isku keenno anakoo mideysan oo waxaan qorannay ku heshiinay oo heshiisku ah markaas aan soo rogno arrintaas laakiin anakoo gaarin hadda nus dollar biye ah caaf ina gataa daarabo waxa li leeyahay waxaa ku dartaa lacagtii dowladda war wax walba oo hadda oo la sameynaya waxaa ku dartaa lacagta dowladda lagu leeyahy middaas hadda waxaa sii dheereed ba haddana dadaa dhintay ama dadaa dhashay ama warnio taasaa iska daanayaa siyaasiyiinta waxaa kula talinaa bal horta amnigaa laga shaqeeyo soomaali sidii la iskugu keen lahayna ha laga shaqeeyo okay
قفا ايغا حنوسد اسبيتال اجي اسبيتال كمركا جايو وابو كل انت بكبا سوقات اسبيتالكي لعاو ايغا قاتي دولتا هدر امانس لعقبي هدر ايغا قادني وحي تغي وحا اركي دونتا ميدد بدن او لغا دونتا اركي دونتا والله بي غوشيغ ما والله ميدد بدن او لغا دونتا اركي دونتا سببتو ادو اسبيتالكي لعق قاتو دولتي لعق قادتو مسبحينيسو اناكتي كبا سوقات وايغا حناق غورو هويدهدا ادي عنشور لا قادي هدن غوريي وسلاوت هدن عنشور كلمه لا قادا وحس بحنا الرما موقتادي اي دولد العقل هدي راسو وحس حل ما تاس حل ما انك واقس كقراونا مغالدان قراب سو غلنا هدي هدن عنشور حق لا فيريا كبا سوقات ان اني هدو حادي با غوريي لي عنشورا موتا لي عنشورا اسبيتال كدي اتق عنشورا ديبا دولد عنشور تاس دن موجهدو هدن ددكي سوقدو او نول ان عنشور كقادو وحس وح عقل غلاي ماها انو عقل شقيال الرما موقتادي dalashada dhimashada guurki iyo furiinkaba maamulka gobolka banaadir waxa uu dib u soo cusboonaysiiyay 4 sano kadib abshir abdullahi amin tv ga caalamiga ee universal magaalada muqdisho hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ayaa magaalada muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dib u dhiska buundooyinka gobolka gado sida warkaan uu ku eegayo abdullahi ahmed noor dad ilmiyeed kan way soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee hay'adda sodma ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta sare ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka xubna ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya bulshada rayidka gudiga dib u dhiska buundooyinka gobolka gado ganacsata iyo xubna kale doodan ayaa dirada lagu saaray saameynta ka dhalatay roobkii xoogana ee sanadkii hore ka daay dalka kuwaasi oo burburiyay buundooyinkii gobolka gado dhibaatooyin kale la geystay dhinacyada ka hadlay doodan ayaa la faguray sida ugu haboon ee dib u dhis loogu sameyn karo buundooyinka gobolka gado isla markaana loo garab istaagi karo dadka ku nool gobolkaasi oo u istaagay sidii dib loogu dhisi lahaa buundooyinkaasi gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka maxamuud macal cabdulle ayaa dooda dafuray waxaan rabnaa marka insha allah hadii la ilaado ummadda soomaaliyeed inay isku tashato inaan anagu iskarab siino dabcan waxaa tihiin marka loo fiirsan reer gado waxaa tihiin dadka kaliya oo runtii iyagu yiraahdeen war aan soomaaliya isku tashanno aan annagu wax samaysanno aan mataqaana garab iska istaagno waxaan rajaynayaa soomaalida kalantoodna inay ku daysato oo ay lagu daysato maxaa yeelay wax laguma jiri karo maalinle inay biyana dilaan maalinle ay biyihii naga maqan yihiin fatahada socoto fatahadii biyihii ummaddii baabi'inayaan hadhowna biyihii aan ku dhimanaynaa waxaan kaliya u baahannaa waxay tahay xilligii biyaha badan socdaana inaan aan ka ceshano beerahayna inaan u samaysano biyo xireyno inaan mataqaanaa ilaashano xilliga ay biyuhu naga maqan yihiin aan biyahaas aan isticmaalno annaga haddaan nahay ka hay-adda maaraynta masiibooyinka sodma garabkiinaan taagan nahay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka cismaan muxudiin shaatax iyo gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka gado brofesor ibraahim faarax bursaliid iyo aqoon-yahanna kale oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida looga qayb qaadan karo dib u dhiska buundooyinka gobolka gado isla markaana loo garab istaagi karo dadka ku nool gobolkaasi waxa dhinaca kale ayay mahadcelin u jeediyeen hay-adda sodma soo istaaga ma ahan inaan kelmad jeediya inaan gudoomiye maxamuud macalin kaga mahadceliyo dadaalkiisii geesinimada lahaa isagoo madax ka ah hay-addii maaraynta masiibooyinka inuu ku dhiirado in ku dhowaad sanad meeshii horumarintii la joogay isagoo ay tahay inuu maareeyo masiibooyinkii inuu diyaar u yahay inuu horumarin ka shaqeeyo gudoomiye talooyinkaagii waa ku liibanay juhdiga guddiga guud ahaanba gobolka dadaaladiisi waxaan gaarsiinay xafiiska wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ra-iisul wasaare xamza odayaasha dhaqanka qaarkooda nala joogay siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay waxaan gaarsiinay xafiiska madaxweynaha waxaan gaarsiinay wasiir cabdisalaan dhaay wasiirka hawlaha guud ee guriyeynta tistry ee hay-adda us a i d barnaamijka soomaaliya annagoon ku faraxsanayn waxaan aadnay inaan safaarado u xeer dhigano shiinaha iyo imaaraadka ay ka mid yihiin masiibada markay dhacdo waa la maareeyaa laakiin masiibada waxay kaloo leedahay ka hortag wax la yidhaha marka in lagu daro early warning in laga sameeyo waxyaabaha markay soo socdaan technologiyada adduunka hadda cilmigeeda aada u hormay waxaan u maleynaa xurunta hadda aad joognana inay tahay xurunta la socodka meelaha ay masiibooyinka ay kusoo fooleyihiin marka haddii lagu daro kadigis laga digaayo masiibooyinka iyadana waxaa isleeyahay tallaabo hore loo qaadi noqon lahaa wax badan aan hagaagin lahaa
وزير الدولة وزارة تمرت إيه خيرات كبيرة هي حكومة الصومالية محمد عبد الله إيه وزير الدولة وزارة بيرها إيه وراب كي حكومة الصومالية حلبان أسد عبد الرساق إيه دين عودة ضدنا كهلي الروح أب نجوا فالحمان نجوا علاس نجوا سهدا نشجنا أنا نغون كل صعب كي محمد معلم قدومي هي هذا صدمة سجن على الله صور كدولة دهنا وارجنا وزير كبيرها نوافري وزير دولة بيرها أنا ونواج جبناه مركان تجنا الشركة مرول بط مرول بوحة عم نقع يفعل حمى إن تقص علنه فت هذا هي أباره لبعض حل حلنا فت هذا كجرنا حلنا وح كجرنا أباره قبل كجذو وعمله يجنا دجال كسكاي وعاد وهالكي بودوين كودن أي تشابين يقون دياتير هيلين مينتنس وحان آدي آدو بغادين يا إن رير قدو اسكو تشيغا أي سمايين إن وحاد سالبو أه بار دير وانا كي دون معمالا ينا سمستين و يقو اسكو تشابين دون تاسو حوالا هاي دادك والو قد بيو تاسو حكتو سايسا إن أي دادك هاسي أي اسكو تشانيا قدومي كوحيقين كهيادة مارينتا مسيبوين كقران كدكتور أحمد عبدي آدن وقبقبدي كهالي قوبتا أيها الصوحري دودن وحانا أوشيغي إن هيادة صدمة أي مركز ديار أوتاهي قرب استاقيدة ضدك أي وحي اللدو قرتي هيادة مارينتا مسيبوين كسومارين مركز دا يدا أوتاهي إن اي كتشوابتو وحكستو إمرجنسيا وحالات دك دقو يمادة سلماركانا إن اي كدكتو حالاتها إمان كراي خطرها هديهين دوايلو هديهين فتهادو هديهين كليل عملا ذا حق هذا كسابسن وحيلا أصلا إذا أتاق المر البين الدقنينا كبحسو أين لا ذا يحرن اللي إذا هذا حرنتا كدقيستا لسوادراتك ورنانتي سيستم سطلا إذا أنا كشقيسة معلومات بدنا أروريسا سيد شوكتا أنا الدقنين وصوصارتا أيها هذا نمركي دعا عبد الله أحمد نور يونيفرسال تي في مقدشو كل looga hadlayo horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta waaxda gobolka sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wahliye كل looga hadlayo horumarinta adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud أي حفيز كيسا كقابلي وفتي كسعدي أي أدى يونيسف أو هو قامل يكو حقينك وكيلك يونيسف أي صوماليا كلنك كدب أغاسينك عافيماتك يوفديك أي سوى دجيرا أبوغضي لسمها كيتك تلالك أو مرا يوهير قبا قبا بوقشادنا يا قيبك أهيد دادالادا لغوهر مرين يو أديجيدا عافيماتك قبالك بنادر iyadoo laga duulayo in kaydka talaalka uu noqdo mid buuxiya baahiyaha caafimaad ee gobolka Banaadir gaar ahaan dhinaca talaalka intii uu kulanka socday ayaa agaasinka caafimaadka iyo wafdiga waxa ay ka hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay'adaha caafimaadka iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir waxa ayna mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF iyo agaasinka caafimaadka isku afgarteen in si wada jira looga shaqeeyo caafimaadka gobolka Banaadir loona hormariyo adeegyada caafimaad ee shacabka ku nool magaalada Muqdisho Maxamed Cali Wahliye Universal TV magaalada Muqdisho wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhigga hay'adda cuntada iyo beeraha adduunka ee magaalada Roma warkan waxa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Roberto le waxa halka ka hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka maamul goboleedka ee Galmudug mudan Axmed Nuur Cismaan Soomaaliya shalay waxay ahayd meel wax loo yeeriyo laakiin maanta waxay ahayd ciidada ajendada timi ajendooyinkeedana waxay noqon doonaa insha Allah shanta sano soo socota national transformation plan ka Soomaaliya ee lagu la shaqeyn doona insha Allah marka sidaas aawada Galmudugna qayb ay ka ahayd waxa kale oo runtii maad ballaaran u celinaya beeralayda Soomaaliyeed oo runtii maalinta beeralayda Soomaaliyeed ugu dabaaldegtay imada caalamka ba Soomaaliya guud ahaan reer Galmudugna waxay ku soo bandhigeen Gureceel degmada Gureceel arrimaha wax soo saarka iyo horumarka beeraha wasaaradu isla maalintaasi waxay ka qaybisay runtii beeralayda Galmudug ay u qaybisay agab aad u sareeya oo ka caawinaya xagga wax soo saarka horumarinta beeraha oo ay ka mid ahaayeen silagii fencing-kii drip irrigation-kii si aanan loo ilaaliyo badqabka dhirta oo aan dhirta loo jarin wasaaradu waxay iska xil saartay dadku inay beeraha u sameeyso fencing ama silig
وحكى لي أسامة يسدري بريجيشن إن ما أنتنا وحن رجينا إن شاء الله سنة ده صار صعد إنن أي كارن سكوفيلان حق عن تضع مركز سياس وديت إيدو رنتي أنك دولي إنه باقي مدحوينها إيه ها جل مدق رجل مدق ورماضي يوم بيكتون تين هل كوني قاس السيف عن أشقي وحن لا يهاي رنتي وحاجرة ألكي سوماليا دقيرت الصوماليا بقولكي واللحظة إنك بدن لقصو ساري جري إن هذا وحر وحنو باقي يهاي أذاها عالم كيو ضدك الصوماليا من إيمال قشتان إيدو كيني كرت إن قاتشدو إي قرت إبر زيرو هنجري محايا لهدي فولكي إي مسجدي إي يانيدي لسكوحنا وحكا لولا بهاين ويران تنتا إن وحا قل مدو رنتي وحسو سار كيدا هذا تجاوينك أنسا ميني سليدي قبل ديا سليدي اللوسكا إيدونا آذي أغفيا عنتهاي عالف كنا وحاويا ووح آدو سرعيو مادام يقل مدو حول ليتا هاي مرك إن شاء الله وحان رجينينا إنا نقاردون اسكو فلان حق عمتضا شالي يمانتنا رنتي اسبدل بدانا كجرا سومالي قودهان إيقارهان قل مدو ميت كميدا بيلاها سوماليات إيه ديگا قبلادا ساحل يتوك دير أيا تاقيرو وحا أي أموجيين حزبيغا كلمية إيكاليسان سومالي لان واركان وحا مقالادا بربرا نوغا صودري محمد علي نوح ولوين احمد حسن عيسى موسى يا هبنك حاليها تاغيرو مغي ميسان لو موجي حسب حقيقه طلاده دلك هي كلميه مناسبه انه كقبسنت هوتيل برواق مغالده بربرا ايا وها كسو قيب غلي حبنا كميده خليبانده غلها بارلمانك سومالي لان يا سيده كلي حبنا كميده خليبانده غلها ديغانك دغمده بربرا وقال وح غره سياسيين هوين يمرت شرف عضو تربضان يا سيده كلي قيبها كلي دوينه ككوبنت بشوين أحمد حسن عيسى موسى أو تاجرو موجي حسبك كلمية وحن بروين أحمد حسن أي تاجرها نو موجين حسبك كلمية يصير كلام مشرح موسى بيه عبدي إنه مر لبعض كوسا نقض حلك مدحوينها جمهورية سومالي لان سيدو كلام وحي باش نو بلن قادين يعود كلام أنتو بس دوران مشرح مدحوينة حسبك كلمية موسى بيه عبدي أحنا مدحوينها سومالي لان Yeah.
sidoo kale waxa ayaguna halkaasii hadalka iska daba maray siyaasiyiin oo dhammaantoodba sheegay in ay muhiim tahay in la doorto مجاهد موسى بيحي عبدي أهنا مدحوناها سومالي لان أحمد حسن وعاود يرو وقال يا ولدي وحدي ومن كهما يلا تعالي على روحي يا هلال وأمي جلسان مشاهد مدعويني موسى بيحي عبدي وكسر مدعويني عشان من الصومالي الآن يا أخي يا بعتك لو كنت سبق يا تراك يا أخي وجاي بينه وسبيك وجاي بينه موسى بيحي عبدي مدعويني gabadhu waxay u halkaasii hadalka iska daba maray isla markaasina munaasabadii soo afmeeray xildhibaan Cali Jaamac Raale iyo sidoo kale xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo sidoo kale xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid ah isaguna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Barbara لا يمكن أن يكون هناك أي شيء.
masibadan oo ku soo dhamaatay jawi degan isla markaasina ay bulshadaasi ay u muujiyeen taageero xisbiga kulmiye isla markaasina ay cod iyo cudud bay la garab taagan yihiin sida mar labaad ugu soo noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Maxamed Cali Ruux Universal TV magaalada Berbera guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studio-ha magaalada Muqdisho idii soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheeli la warka caawa waa naga intaa